maanta waxaan yeelanay kulan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beesha xawaadle ee xamar joogay, kulankaas oo ku aadanay arrimaha ka dhacay beledweyne, maarata xaaladaha ka abuuran oo ciidamada meesha la geeyey iyo ah inaysan ku degdegin oo aysan tallaabooyin iyo wax doorashooyinka fadqalala u keeni kara aysan qaadin oo dhimirqabka iyo wanaagga laga wada shaqeeyo. Taasna ayagan maaragtay fariin ahaan aan meeshan rabnaa inaan ugu gudbinno. Wixii kale oo arrintaas ahna waxaa maaragtay dhammaystiri doono xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale oo maaragtay markaan iska wareysanay xukuumad ahaan ra-iisul wasaaraha, markaan arrintaas iska wareysanayna xukuumadda kulli waxay kasoo saari doontaa arrinkaas, go-aanay kasoo saari doontaa arrintaas maaragtay qaabka ciidankaas meesha ay ku tageen iyo ujeedooyinka ciidanka loo geeyey. Kulli xukuumadda arrintaas ayaa waxay soo saari doontaa tallaabo arrintaas ku wajahan. Maaragtay hadduu Ilaahay idmo, arrinkaasna waa arrin aan laysla ogeyn, waa arrin maaragtay xukuumadda aysan ka warqabin. Ma aha maadaama ay doorashooyinka iyo nabadgelyadooda ay u xil saaran tahay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha uu mas-uuliyaddeeda koowaad leeyahayna aan lagala tashanin uusna ka warqabin arrinkaas. Marka waxaan leenahay go-aan kasoo bixi doona xukuumadda kulli soo saari doonta insha allah hadduu Ilaahay idmo, annagana waxaan leenahay arrin aan ka warqabnay ma aha. Meeshana ma aha meel u baahan in ciidan maaragtay arrinteeda lagu xalliyo. Ciidamadaas waxaan leenahay in howlaha loogu talagalay oo kale ay kusoo ekaadaan, ay maaragtay joogaan meelaha loogu talagalay xeryahooda iyo shaqooyin kale oo loo igmaday. Marka ma aha arrintaas arrin hadda colaad ka taagan oo argagixiso iyo dhibaatooyin kale oo hadda beledweyne gudihiis ka taaganna ma jiraan. Kacdoonno iska siyaasadeed aa jira, kacdoonnada siyaasadeed waxay u baahan yihiin in nabadgelyo lagu xalliyo iyo wadahadal. Dadaana waxil saaran howlaha dadka waxay leeyihin dhaqan ay leeyihiin, odayaal dhaqan ay leeyihiin, waxay leeyihin ugaasiin leeyihiin, siyaasiyiin ay leeyihiin, wadaxaajoodiina ku dhamaan doonta arrintaas. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin? Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga. Bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo midaynaya bangiyada dalka oo dhan. Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan. Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saan qaad hannaanka cusub.